وركا ساكي لغا هلية قبل كا قلقدود غار احان دولايد كان بغادا دو سمريبا يا وحاي شيغيان انديغان ودو ساكي لغا دريما يو حيساد دقالو ودو حيسا لبا مليشي بلادا قبل دعي شاليها ايا مليشيات هو بيسان او وطاهو بيه قاديد دقال وحاي ما دين ديغان كا قدون يغو دوني يا ان ايو ارقودان قف ايغا كاميد اه او قوحو هو بيسانيها يدلين دقال ايا لغا عفش قبا انو كدح قرحو labada dhinac ee hubaysan mana jirto waan lagu xalinayo arintaasi oo hadda muuqata sida ay wararku sheegayaan qof ka mid ah dadka deegaanka oo shabeelaha la hadlay ayaa sheegay in walaal xoogan laga qabo dagaal halkaasii ka qarxa isagoo intaasii hadalkiisa ku daray in labada dhinac ay helayaan gurmadyo xoog leh aniga xaggana wallahi hadda intaan ka warqabno adigu waxa hadda nama gaarin deegaankiina ku suganahay awl baan difaac nafsi baan ahay aan ilaahay haddana waxa weeye wax qasaar ah oo haddana soo gaaray aan adeer waxa weeye aan kulliiba hadda habadu ha ka tay aan la malay karaa in hadda difaac sugu jiraan waa adigu sida maarka caaliga waa nabo karta anigu waxa intaan ka war hayaana aan siya difaac lugu jira walaalo meeshaas waxa weeye maarka dhawiiranka booliska dalmudugna adagooba joogay haayeen oo hadda wax la qari kara ma ahayn sidii wax u dhaceen ayaga waxa weeye sharaxi kara aan waa ma wiya la yiri wax joogana waa marqaati wax hadda adigu malamala iyo wax iska cadbay ahayd ashaan kelmad booliskeeda adigu intaa ku sugnaa jiray in kasta la kaado ayagoo macnaha halkaas jooga ay macnaha ku kalsoonaa waayeen tiram la'aan meeshan ka dhacday hadda meesha ku dambaysa waa arki doonaa faaru dagaalkaas maaragtay waa cudur oon rabaani oo talka oo maaragtay labadan badiro walaalaha adigu aan soo kala wajahay dagaalkaas iskiisa u dhacay waxyaalaha aan dad dhimasho ah oo meesha aan meel degan yahay jirtay adiga bishii soo qaad abaarihii 20-kii aa meesha waxaa ku dhintay yar culumaa oo la yiraahdo galad siiqayadan qorsuul oo masaajidka ka ahay imaam ayaa meesha lagu dilay maalmihii la soo dhaafay ayaa xiisad colaadeed waxa ay ka taagnayd deegaanka Gadoon iyo deegaanada ku xeeran taasi oo u dhaxaysay laba milishiyo beeleed kuwaasi oo xiisadooda salka ay ku haysay dilal aanu qabiil iyo sidoo kale cilbiyeedyo iyo dhul